jacayl waa yeel galay ma fududa markii lahaysaano kale waayo. Waa maamo amaba islaan 70 jir ah oo jacayl aad iyo aad u daran u qaaday wiil 24 jir ah. Haddaba wiilkan asagana islaanta 70 jirka ah wuu jeclaa. Haddaba ma isleedahay labadan jacayl mid ayaa been ahaa mise been wuu noqon karaa? Ilaan islaantan wiilka booska hooyadiisa xitaa ma ahan, waa booska waxay galaysaa ayeeyadiis ayay galaysaa. Wiilkan wuxuu ahaa wiil gabar walbo haddii hadallo keliya uu ku dhaho iska jeclaanayso, hadalkiisa sida uu u macaan yahay. Waxaa dhacday in islaantii jecel waali ah aanan indha lahayn oon dhaga lahayn ay u qaado. Haddaba qisadii maxay ku soo dhammaan doontaa? Waaye wiilkan iyo islaantii 70 jirka ahayd. Marka muuqaalka dhammaystu, waxaa rajaynaa commentii u qalma inaa waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalaa qaaliga ee ku xiran jalkayga Muneeza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajaynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad jalkayga soo booqanaysid, amaba uu yahay muuqaalkan markuu kuugu horreeya aad arkaysid, inaad subscribe ii saarto, gambaleerkana aad furto, muuqaalkana aad laygta saarto. Intaasi waa firii, anigana dhiirgelinay ii tahay. Laygta iska saar walaalayga qaaliga, inta aad ku daawataan laygteeda iska saar, ma fahantiin? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasna waa kaftan, waxaana lala kaftamaa qofka walaalkaaga ah ee kalsooni xaggiisa aad ku qabto. Anigana sidaasoo kale ayaa idinla kaftoo. Marka idin leeyahay laagta saara, laagta saara, inaad laag iga karnaysiin marnaba ma idinka filaayo. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad ii wada caafimaad qabtaan oo caafimaad ay kusoo noqoteen sida aniga caafimaad idinkuugu soo noqday. Maanta qisadeenaan waxa ay quseysaa islaanta 70 jir ah iyo wiil 20 jir ah oo isjeclaaday. 20 jir marka idin leeyahay, wiilkan da'diisa waa 26 sano, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil hadda soo baxayo. Xilligan wiilka uu ku jirana waa xilliga dhalinyarada ay jecel yihiin gabdhaha midba midda ay ka qurux badan tahay, midba midda ay ka da'da yar tahay, midba yacni midda ay kasoo jiidasha badan tahay tan kale ayuu ku jiraa. Laakiinse maamadan amaba islaantan 70 jirka ah muxuu wiilkaneyti jecaylka uga soo bandhigtay muuqaalka ku daawada? Wiilkan waa wiil 24 jir ah, wuxuuna ahaa wiil ku noolaa nolol aad iyo aad cariir u ah, aad iyo aad u dhib badan. Nolol faqri ayuu wiilkan ku soo koray amaba uu ku jiray. Wiilkan waxaa dhacday in sida uu shaqo u raadinayo uu shaqo ka helo meel xaafadiisa aad iyo aad ay uga fog tahay shaqada markaasi uu ka shaqeynayo amaba shaqada uu soo helay wiilkii. Wuuna ku qasbanaa markaas in uu shaqadii ka shaqeeyo, maxaa yeelay guriga uu degan yahay ijaar ayuu ka rabaa, ijaarkii wax uu ku bixinayo ma laho ilaa inuu shaqadaas ka shaqeeyo mooye, amaba wixii uu cuni lahaa ama uu xiran lahaa. Ugu dambeyn wiilkii sida ayuu shaqadii ku go'aansaday in uu ku bilaabo. Wuxuu sameyn jiray subaxii 2 saac ka hor ayuu kasoo kici jiray hurdadiisa, yacni si markaas shaqada uu u tago xilli hore. Waxa uu ku bixi jiray bas ayuu ku baxaa, yacni qayb ka mid ah uu lugeynaa, qaybna bas ayuu ku raaci jiray oo uu ku tagi jiray, maxaa yeelay lugna kuma wada tagi kariyo. Meesha waa meel 2 saacadood loo soconayo, xaafadiisa iyo shaqada waxay isku jirtaa muddo 2 saacadood. Marka wuxuu sameyn jiray saacado kamid ah, yacni waqti kamid ahna inuu baskii ku socdo, waqti kamid ahna uu lugeeyo meelaha markaas macquulka ah uu ku lugeyn karo. Shaqadii wiilkan muddo ayuu ka shaqeynayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in markaas uu dhaco basaskii in ay kala go'aan ama maxay xanibaad in ay ku imaado dhanka baska. Wiilkii waxaa dhacday in shaqadii uu dib uga soo dhaco kadib markii uu tagayna ninkii markaas maamulaha shaqada ka ah wiilkii si aad iyo aad yacni u xun ayuu ula dhaqmay, oo shaqadii xitaa waa uu kasoo buriyey. Ugu dambeyntii wiilkii asaga oo aad iyo aad u madluunsan oo isleh, intay wax ka bilowda guriga ijaarka maxaa ku bixin doontaa, maxaa cuni doontaa, oo 100 su'aal oo kala nooca ay qalbigiisa saas ugu wareeganayso, ayaa waxaa dhacday asaga oo wadada ku jiro in uu arkay meel markaasi boor uu ku dhagan yahay, boorkaasna yacni ay ku qoran tahay in loo baahan yahay shaqaalo, shaqaalo loo baahan yahay. Shaqada markaas laga shaqeynayana waxay ahayd shaqo meel baar ah,
بار أيا دت شقالة سناي باركي أيو أركي مركي أوسيدا سو أركي ويلك إسلام مركي ماشي بارك أها أيو كل إحدى مركز أيو دتكي يعني كشقيناي أما بشقالة قرناي ومحيهتو وطاقي واقو الشاقي وحودا قف شقا وباهنا أهاي إن إنا إذن كان شقالة وباهنتي هنا أركي ما داما إذن كان شقالة ربطان وحارجينا إنا إشقالة سين دونتان ويلكي سيدا أيا لغو شقالة سي وحانا لدهاي مالين تقو صهور يسا شقاد واقو إنا صوغشا ويلكي أساق أو فرحسن أيو قريجي سي يمد مالين كي حيكتين أساق أو سو لبستو إسو قرحي أو ما شاء الله أسك صوريجي أيو شقادي صوغالي إي إحاد باركا ويل كان مدة بلوين أيو باركي كشقينا باركان وحا اسكالهيد ماما وين أما إسلام وين ودا أديد أي تاي تدوا تنجيرا أو مركاس نين قبي إسلام تان ما إيسان لهن وح عرورة وحين إحاد قف لعق إي حنتي إلهي سيي أو قف وحيد لعق هيسات أو مليونيرا أي إحاد إسلام تان تدوا تنجيركا أو باركا إسكالها باركا أيضا إن دت أيا أوغ شقية دت أيا محيه تو مانيجر وآه دت أيا محيه تو إيه كاسد وحو بو أفردية أيا دا كر أيا كلا سعطا لاكيس مفرق شطو ويلكي مركي أو سيدي بارك بلوين أوغ شقينا أي دت كي كستمر كاها إيه بارك إيمانا أي كعنتين أي وحي نقضين إن باركي إيه مر بو أصو حيسا يان بارك لسكو تو مايو إن تاسنا وحا كيني ساو حيتها ويلكان أي آتي آتي يعني وجعلادين آتي آت أسو جيتي دبي عديسة سيدو او دادك ضيوفتا اما محي اهتو كستمر كو أسو دوينا ايو اين هذا لدي مع معانك بادن لي وحو اهان جرويل كان لعقت او بشي قادن ايو ميت كبادن بي اي سيان دادك مركاس كستمر كا اي مركاس بارك كعمت ايو وحاد عدي مدك دب ان اسلانتي بارك لهد نين كيدي او دينتو او غيريو دو مركي او دينتي اسلانتي آتي آت اي محي اهتو امروغوتي اين ويلكينا ارنتي واقو مغلي كدبنا ما دام ويسكا اها قف كام قف دات كدن اين اسكا ودج عليهين اسلانتي ايو مركاس اين او تعسيدي يي اين قرب استاغي اين وحو اصوبان ديگ محي اهتو اين يعني اين او كحون يهي ارنتا مركاس قول عادي اي غيري دو كتمد وديجيدا ايدنتي ان ايضا مركاس يعني وقف ان دباتيسن ان قف وقالسنا لنا عيدي كبحي قف مركاس ان يعني دباتدي اي مرغتيدي لقيبسته قف وباهن اي اهد ايضا waxaa dhacday in muddo ay sidaas yacni ay wada socdaan mararka qaar uu soo wacay uu leeyahay soo bax banaanka jawiga soo bedelo oo socodsiinaya yacni in hawada uu soo bedelayo meel maxay eeto oo shaneemooyin uu geenaayo adiga maamadii amaba islaantii wuxuu ka dhigay wiilkii in ay yacni in wiilkii ay aati aati isugu soo dhawaadaan waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in wiilkaani uu ku fikiro in islaantii uu u soo bandhigto jacayl jacayl ayuu u soo bandhigtay markii uu sidaas laantii uu dhahay in aniga waa ku jeclahay waana ka helay in maxaa ka qabtaa haddii ani adiga xiriir aan u bedelno isku soo dhawaashaheena islaantii waxay tiri waxaa isoo xusuusisay dhalinyarnimadeeda isoo xusuusisay tiri anigana isma lahayn wiilkan yarka ah maanta jacayl kuu soo bandhigan doono jacaylkaagana waxay tiriya si qurux badanaan kaaga aqbalay si aan kuugu sheegto aanba la asanaayay tiri aniga naftirkeyga waaba ku jeclaaba ya jecel waayeel galma fudud markii la isaan waayeel hadduu ku jeclaado yaa ka dhicin doona waa hadhow wiilkii sidii iyo maamadii maxay ahayto jecel jilo loo galay wiilkii maamadu u soo dhawaaday gurigeeda u soo wareegay waxaa ku dhahay guriga weynaa ay degneed ayuu dhinac ka soo degay wuxuu bilaabay markaas in labisba labiska ka khaalisan suudadka ku ugu khaalisan in loo xiro oo loo gado waxaa la siiyey bitaaqooyin ama maxay ahayto kaararka lacagta yani haddii meel uu wax uu kasoo gadanayo ama meel ka cunteenayo ama maxay tahay wax walba uu samaysanayo kaarkaas ayuu isticmaalo oo uu marsanaa lacagta markii meel wax uu kasoo gato kaarkaas uu marsanaa kaar bangiga siisay wiilku waxa ku dhaha baawura loo gaday kaale iska arag nolol qurux badan uusan weligiis ku fikirin oo galay asaga dhan waa kala badbatay laakiinse weli isma guursane ahayd wiilkaani islaantii weli isma guursane waxaa dhacday waxaa dhacday in wiilkan intaas oo dhan wixii uu sameynayay isaga lugihiisa uu isku yacni iskaga haleeyo waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid uu wiilkan uu la kulmo gabar gabar aati aad u yar oo dhalinyaro oo qurux badan wiilkan saa hore idin kugu sheegay wiil aati aad u af macaan oo ahaa gabadhii ayaa la shukaansaday waa la isjeclaaday
xiriir muddo ayaa maxay ahayd oo isla socday wiilkii kaala iska arag. Ninkan wuxuu go'aansaday in markaas naagtii islaanta ahayd ee duqda ahayd in uu guursado, maadaama ay yacni hadda ay wixii ka dambeeyay ay dhimanayso, si markaas hantideedii uu u dhaxlo, uu u qaato, uu gabadhan yarta ahna ugu guursado. Saas ayuu go'aansaday. Asaga go'aankiisa mid waa, laakiinse wixii dhici doono asaga kuma uusan fikirin wiilkan. Markii uu go'aankaas qaatay kadib, waxaa dhacday in dadkii markaas islaantan qaar ka mid ay yaqiini in wiilkan ay isku arkeen, kadibna loo sheegay ay islaantii ogaatay in wiilkii intaasi ay jecleed uu khiyaanayo, uu weliba gabar yar uu ku khiyaanayo lacagteedii, hantideedii, maxay aheto labiskii ayada u labistay, baawurkii ayada u gaday, lacagteedii adiga naagtan loogu faantamayo oo lagu shukaansanayo ogaatay. Adiga islaantii aad iyo aad u murugootay, aad iyo aad u ooysay, way ka qoomameysay. Laakiinse waxay dhahday qoomeen, hadda maxay ku taraysaa meel aad kaga noqotana hadda ma joogtid, jiljilec iska dhaafi calooshaada xiray, isdhahday islaantii. Markay sidaas samaysay kadib way wacday oo wiilkaa waxay dhahday waxaan rabaa inaan mashruuca sameeyo, waxaana u baahanahay saxiixaaga. Ileen islaantii waxyaabo badan oo markaas ayada loo hoos imaanayo ayay wiilka hoos geysay. Wiilkii markii uu saxiixay, yacni wuxuu isleeyahay qoftan waa faraanti fartaada ku jir waaye, yaa waxay tahay malaho, saaratidaa ka yeelan kartaa, asaga saasuu ku fikirayaa. Markii warqadihii ay kala saxiixdeen kadibna waxay samaysay wax uusan wiilkan ku fikiri doonin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in wiilkani baar uu joogay. Baarkaas markii uu ka cuntay, baarka waa baararka kuwa uga lacagta badan ama meelaha ugu maxay aheto dadka madaxda ama dadka lacagta leh ay ka cunteeyaan ayuu wiilkan ka cunteeyay. Markii cuntadiisii iyo wixiisii uu dhammaystay kadibna maxaa bilaabanaysaa inuu kaarkii lacagta mariyo sooma. Kaarkii markii saas loo geliyay meesha, kaarku waa kaal blogreysan oo ma shaqeynayo ayaa la dhahay, kaarkan waa la blogreeyay. Wiilkii jeebkiisa lacag ka raaraadiyay, maba aheen banin lacag yacni oo kaashiga oo jeebka ku wadanaya ma aheen. Laakiinse dadkii baarka lahaa waxay dhaheen haddaadan lacag haysanin tilaabo banaanka uma gidinaysid, anaga shaqo kuma lihni, waxaa tahay iyo waxaa guddi iyo waxaa gasho, anaga waxaan rabnaa inaan lacagteenii aana siisid. Wiilkii waa lasoo fasixi waayey, waxaana lacagtii looga qaataa waxay tahay jikada ayaa la geeyey, weelashii lagu cunteeyey iyo adduunkii iyo hoosha ayaa lagu soo qabsaday, kadibna waa lasoo diray. Kadib ninkii waa uu soo baxay oo wuxuu yimid, islaantii ayuu yimid oo wuxuu dhahay taas ayaa igu dhacday maanta, maxaa ku dhacay, kaarkii waa blogreysan yahay oo iima shaqeynayo. Markaasaa waxay tiri qolada bangigan la hadla, aniga arrintaas ma ogi, waa kaasaasaas la soco. Waxaa dhacday intii arrintii ay maxay aheto wiilkan uu islaantii ka warsugaayay, maalmo kadib in islaantiiba ay geeriyootay ayadii oo hoosha ku maqan ay islaantii geeriyootay. Markay saas u geeriyootay kadib tacsidii iyo janaasadii iyo wixiiyaa bilaabatay in qoftii lasoo duugo soomaa, wiilkan yacni qiiro oo aan caadi ahaynoo waxaa ku dhaha inuu ka xun yahay islaantii dhimashadeedii wixii iyo adiga uu mumuujiyey. Tacsida markii sidaas looga soo laabtana, isla markii maxaamiga ayuu la xiriiray isaga oo dhahayo islaantii hantidii ay ka dhimatay iyo waxyaabihii iyo wixii warbaa inuu la wareego sooma, maadaama ay ahaayeen labadan qof laba qof oo isla noolaa ee nolol wadaagay. Laakiinse ninkii maxaamiga ama abukaataha wuxuu ku dhahay islaantan lacagaheedii oo dhanbo waxay ku tabarucday jamciye khayriya ama maxay aheto dadka baahan ama maxay aheto dadka u baahan in la tabarruco, tabarucaad ayay ku bixisaa la dhahay. Lacagteedii oo dhan hal shilin kama aysan taginaa la dhahay. Ninkan wuu soo oraday oo wuxuu yimid haddana hote maxayd baarkii markaas uu ka shaqeyn jiray ee islaantii lahayd, baarkiina waxaa la dhahay waxaa lagu wareejiyey. Ninkii markaas baarka maamada markii ay lahayd ama islaantii yacni ayada mas-uulka ay uga dhigtay, ninkaas ayaa la siiyey oo la dhahay asaga ayaa istaahila oo loo saxiixay. Maxaa soo haray? Wax soo haray malo, hal warqadaa looga tagay, waxaa la warqadaani kaaga tagtay islaantii iska akhrisa. Warqadii markii uu saan u fiiriyo oo saan u akhristay waxay dhahday aniga waxa aad tahay iyo waxa aad samaynayso dhan waa ogaaday, tiri jaceyl been ah oo hawada ah ayaa igu abuurtay, waana ku aaminay, laakiinse waxaa noqotay mid gadaal iga toogto oo dusha iga toogto, anigana arrintaadii oo dhan waa ogaaday, sidaas ayaana kuu galay. Wayna
يعني مع السلاميس او وحي جر هدي ان دنت هدي ان الله هنا وكاسا يعني ورقد ايد وحي كو دردار انت وحي تا هدي ان دنتو هلا سيو نين كان ورقد يعني دمشد وين اسكتي مد ويلكي سيدا ايا ورقد لو سيي سيدي ايو ويلكينا دح او سو دعي ان اسلانتي ريد اي جعلات اي وح والبا غانتا كسارتي اي امنتي اسغا ايا غانتي سي اسكغا فرفردي هنغوريغيسا يعني هيرك او غارسي واي ويلكان هيرك او غارسي حتى اسكسوكي adig maxay sidii leed wa fiicnaan lahayd markay dhimid kadib inuu muxuu ahaa iska guursada xabado kale inta kadibnaya lacagtiisa xabadiidaas iska la noolaada laakiin asaga ayaa arintii iyo wixii oo dhanbo ku ciyaaray marka waxaa jiro dad een waxa ay rabaan darteeda een wax walba u sameeynaa si ay u helaan waxaas marka wiilkan damciisi heerka uu gaarsiyay waa aragtiin waxaan rajaynayaa in aad qisada ka heli doontaan fadlan waxa idinka codsanayna muuqaalka laakiin ii saartaan si markaas aa u ogaaday inay qisadii idin cajibisay inta muuqaalka mid la mid aku kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.